weli arrimihii fanka soomaalidan daba socdaaye maalin dhoweed arrin yar baa iga yaabiyey. Aroos baa layga marti qaada. Kadib waan tegey xafladdii markii ay bilaabantay hal cabaara socotay ayaa laygu soo dhoweeyey madashi. Ninkii xiriiryaha mikrofoonka hayay baa yidhi iminkana waxaynu ku soo dhoweynaynaa abwaanka soo dhowow. Stagekii markaan soo istaagay waxaan sirtix gabayo madashana joogta qusaysa ka tiri mikrofoonki baan qabsada. Deedna waxaan idhi allah hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye allah hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye allah hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye. Intaa markaan idhi aan dee hakad geliyo isdeeda sacabkaa la tumo dadkii baan saa weego islaan yaroo foolkaa jaban xaggaa dambe fadhida ayaa sacab yaroo dadiiq lagu sii maqlayo dirqi ayay saa u yartunto dareenuna dadkiiba moobiladoodii bay ku jeedaano dambe igama leh. Laba hablood halka fadhiya waxay leeyihiin ayaahe arooskii aamina yar wallaahi inankii fotograferka ahaan u yeedhana sawirada naga qaaday ilaah man ku dhaartay kaala yara laba way lulaalay baga bilay arooskii aroosadiiyagii ba iska sheekaysanaya. Markaan arkay inaan cidiba i jeedin maan xanaaqayna caadifad bay yar gashay waxaan sawir waa tan dee aan lagu ixtiraamay inaadna meeshaba qulub arooska iyo aroosada isku dirgebigoodaba. Dadna hees baan halkii ku bedelay degdega waxaan idhi madashaan hadda joogno meer yaraan ka idhaahde maqalkiinaysiyaay dhindirin dhindirindhihindhindhiri dhindirindhi war maxmuudow dhandhandhanda ma midhiisaay dhindirindhi waydinkaa imaqlaye malyanwu ka badnaa iyo ma ahay inin intaasi intaan meherkiinu murankeenin hadhowto war hoy maanta u siidir. Intaa markaan isiri baan sidee meel aad ka baxdo eego dee meesha dee dagaal baa bilaabmayo feer yalaad baa lagugu bilaabaya. Waxaan arkay dadkii oo istaago laba laba u ciyaaraya waan yaaba arooskii aroosid halkaasay gacmaha ishaystaan waa ciyaarayaan iyana war maxaa sii umaarsi qaar baa hablaha selafi la gelaya aniga mid kaloo xiiqsan baa halkaa ka soo baxa wariyaha wadnoo dhumatasho abwaan baadahay abwaa khatara subxaanallaah aroosadii xiiqsan baa halkaa ka soo gashay wariyaha walaal abaalkaaga wallaahi ma gudi karo hees cajiiba baa wallaahi ka qaaday meesha tacajab baa ilaahay ii keena. Haddaba ninkaygii dagaalka u diyaarkaa islaam meel aad ka baxdo doono waxaan leeyahay war soomaaliya fankii goorta sidan u gasheen kumantii gobolku yaac waydin salaamaya dhammaantii.